dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dawladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir nimco Maxamed Bashir ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay وحمر كلام مقالة مقدشة كبلوضي الصباح يبلارن ولو تاجير مدحوينها عصب يدلك محمد عبدالله فرماجو وسيداتي بيشان عود أغلبية دكاكا وليست مشرحين تيلا ترتميي دادك الصباح ديكايا وكاكالي يميتو دبيتو منك دقمايا قبل كان بنادر ونبضناها وين أيا يسوقي متبرحدة وين يتالادة دلجيركا دهصون waxana dadkan oo lulaya calanka astaanta oo ah umada Soomaaliyeed kan gobolka Banaadir iyo sawirada madaxweyne Farmaajo ay ku dhawaaqayeen halku dhigyo kala duwan oo ay ku muujinayeen taageeradooda calanka salaamaya dhammaan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan madaxweyne oo dalkiisa dadkiisa anfacayno ilaahay kaaribo insha Allah taala waxaan ku rajeynaynaa guul farxad gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo baxay soo qaban qaabiye ayaa dibadbaxayaashu u jeediyay qudbad uu ku cabirayay taageerada maamulka uu hogaamiyo uu hayo madaxweynaha cusub waxay noo tahay guul waxay noo tahay farxad waxay noo tahay reereyn soo dhaweyn ay soo dhaweynayno haddaan ay shacabkii magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo وعن لسعنا دليرنا الصوماليات وشعبك مجالنا مقدشو أريد أن يسنجر العد برتي يعد أريجسي إنه يسوق القامين سودوين تيسا والله وما الموت همينكي دورشنا يسوق ويند ميسي يا معلمتي كحرت بشعب كون بناك تاجنايين هل يعبين أريد يسودوين أيوه madaxweynaha cusub taas waxay ku tusaysaa shacabka magaalada Muqdisho inuu yahay shacab u bisil dawladnimada shacab aan wax bisneen cid iyo shakhsi iyo qabiil midna aan wax bisneen ee diyaar u ah dawladnimada inay soo dhaweeyaan markaas ay diyaar u yihiin tan iyo markii uu xilka madaxweyne ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hore ra'iisul wasaare uga soo noqday dalka ayaa magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo gobolada dalka ah waxa ka dhacaya isoo baxya ka turjumaya taageerada ay bulshadu u muujinayaan madaxweynaha inta badan wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa iyaguna soo dhaweeyay isbedelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya iyo guusha madaxweyne Farmaajo nimco Maxamed Bashiir RTN magaalada Muqdisho